anigu waxaan ka mid ah ragga ku mintida dee raggii dhulkan qabsada baan ka mid ah aan ugu yaraade ragga waddankan qabsada baan ka mid ah qabyaaladeedu waxay gaadhsiisan tahay ninkii snmta ahaa ee qoriga sitay halkan ka dagaalamay iyo ninkii gaas daqiiqa ahaa ee meelaha taagnaa ee naga soo eegaye dumarku ay odhan jireen sahara halganiyo ee dugay gaas wardoon ee dumarku ay ku soo baroorin jireene waa raggaa dagaalamaya baaba-aya biyaha u qaadayo muxuu hayay canjeelada dumarku ay duween baasha maxaa jaadhidii ay dumarku dubi jireen u qaada raggii lagala quustay dee iyo raggii soo halgamayay inaana simin qabyaaladeedu halkaasay taaganta cabdillaahi cali suufi cabdillaahi cali suufi nin la yaraysta ma ahayn nin la yaraysta ma ahayn waxaan ku soo ninka muuse bixi ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu hoggaanka dalka noogu dhiibana waxay ila muuqataa inay noqonayso mar labaad iyo buuraha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu